Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo tababar lagu baranaya sida ugu haboon ee loo beero dalagyada ka soo gala deegaanada dowlad goboleedkaasi iyo sidii suuq loogu heli lahaa. Ugu soo xiray qaar ka mid ah beeraleyda deegaanada gobollada Baay iyo Bakool ee maamulkaasi. Wasiirka Ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xasan Siciid, oo tababarkani soo xiray ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wixii ay barteen ugu faa'iideeyaan dadka beeraleyda ee ku dhaqan gobolladaasi. Outreach-ka waa mashruuc runtii aad baahidiisu ay u qabaan beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan gobollada istaatiijiyada kale. Waxaad moodaa yacni in dadka ay aada uga dhaadhacsan tahay inay wax beertaan, laakiin ay gaab uga jirto maxaa la beeranaya, seena loo beertaa, waxa la beeranayase haddii uu markaa suuqa iscarti uu ka joogo, xitaa hadduu keeno qofkii siduu u iibsan lahaa ama meesha uu iibgeen lahaa naftirkeeda, inay ishkaal badan kaga jirto. Marka tan waxay qayb ka tahay mashruucan in uu aada u dhiirigelinayo sida iskaashatooyinka dalagyada ay beeranayaan naftirkooda in laga wacyigeliyo, kadibna wixii ay soo saartaanna loo heli lahaa in qaabkay u iibsan lahaayeen. Khudradaha ka soo gala maamulada dalka qaarkood ayaa loo dhoofiyaa wadamada dariska ah iyo kuwo kalena si suuq loogu helo, maadaama meelo badan oo ka mid ah dalka ay ka soo go'do. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.